السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا إذن سلامي ولاليال إن وحنك اللي نمان تعدو إلهي رادو إن sentence. What is a sentence? ومحي جملة محالي رادا جملة. A sentence is an arrangement of words that makes complete sense. That makes complete sense. A sentence is an arrangement of words. مركا a sentence waxaa la yiraahdaa is an arrangement of words wa erayo la isku geeyay ama la isku keenay that makes kuwaas oo sameeya complete sense macna dhameystiran. Marka tusaale, Ali is going to school. Ali wuxuu u socdaa iskuulka. Marka here there is a subject which is Ali and there is an object which is school. So marka waxaan ka fahmaynaa inta جملتان إذا تحت جملة دمائستران أو لفهمي كارو حالي وحو أسعادة إسكولك وجملة معنى دمائستران لا سيدو كلا The room is clean. The room is clean. خولك ونظيف مركا سبجكت نوايا لا مركا The room is clean. خولك ونظيف يعني جملة معنى سميني سواي سيدو كلا مركا ديلا إذا كور The room is clean. ديلا إذا كور clean room ضعيس يعني ما أهن arrangement of words ما أهن clean room that is يعني معنى ما سمينا إيسا وح معنى سمينا يا هبا يراته ما أهن سببتو عافيري clean الله room كي على سوقاتي that is الله يعني وحاوي confuse واي مركا وح لفهمي كرم ما أهن مركا قرض وايتان سيدان هديهن okay مدى الصحة دا واتا مركا sidoo kale stop hadii lagu yiraahdo waa jumlad macna sameeyaysa waaye stop joogso yani maxaa ku qarsoon meeshan you stop adiga istaag waa jumlad macna sameeyaysa waaye sidoo kale come in please fadlan soo gal waa jumlad macna sameeyaysa marka ka waran marka acceptability wax la yiraahdo jiro yani dadku luqadda u dhashay marka rabti inaad sameeyso jumlad waxa la rabaa jumladaas inay fahmi karaan dadka luqadda ku hadla oo dhan waa inay fahmi karaan oo macna buuxdana inay sameyn karto acceptability marka fiiri kasoo qaada hadii la yiraahdo ka waran Ali killed a stone yani jumladan waa jumlad caadi ah laakiinse macna ma sameeyayso because fiiri ah subject waa yaala object waa yaala laakiinse waxa waaye macnihi macna oo ma ahan macquul ah because waxa la yiri Ali wuxuu dilay dhagax yani macna ma ahan in dhagax wax lagu dilay in dhagaxa wax lagu dilay ma ahan waxa waaye Ali wuxuu dilay dhagax yani dhagaxiyaa la dilay macquul ma noqon kartaa marka macquul ma taafiri ah dhagaxiyaa la dilay yaa dilay ma taqaanaa Cali yaa dilay Cali wuxuu dilay dhagax suurtagal ma taa marka macquul ma dadka luqadda u dhashaa kula yaabaa hadii aad dhaadid Cali killed a stone marka waa caawaye waa isku wareereysiin marka sidoo kale waxaa kaloo la mid ah hadii aad dhaadid ka waran I was born 400 years ago waxaan dhashay aniga 400 sano ka hor aan dhashay hadii aad dhaadid ka waran waa lagu qoslaa wallahi waa lagu shaacitaysanaa marka waxaan ka wadaa acceptability marka wax la ogolaan kara ma aan yani jumladan marka fiirisid waa jumlad caadi ah oo sax ah laakiinse macna buuxda ma sameeyayso because waxa la yiri I was born 400 years ago yani 400 sano ka hor aan dhashay hada ma jira adduunka ma joogaa qof 400 sano ka hor dhashay ma laga heli karaa no way marka acceptability-gana waa la soo qabsan karaa yani ogolaanshaha qofka luqadda u dhashay waxa la rabaa ama qofka luqadda ku hadla waxa la rabaa inuu ku fahmi karo okay I hope in la fahmay casharkeena maanta ku saabsanaa sentence in marka fadlan subscribe gareey channel-ka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda insha Allah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh la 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 nahtaju al-mala كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلا لا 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 نرضي الناس بمالا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى.